goobjoogyaal ku sugan caasimadda Ukraine Kiev ayaa soo sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn subaxnimadii hore maanta taasoo dhalisay in ciidamada cirka heegan galiyaan dalka intiisa kale iyadoo la filayo inay dhacaan duqeymo xagga cirka ah kadib markii Ruushku bilaabay weerarada gantaalada militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku adeegsanayo gantaalada Kursk ee loo adeegsado duqeymo istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale gantaalada balaastika waana weerarkii ugu horeeyay oo gantaala muddo 2 bilood ka badan maamulka magaalada Kiev ayaa sheegay in difaaca cirka ay ku hawlayeen inay ka hortagaan gantaaladaasi qabiir dhanka militariga ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku soo wajahan yihiin gobolka Kharkiv isla markaana ay fariisin ka sameysteen meel 4 kilometir u jirta duuleedka gobolkaasi duulanka Ruushka Ukraine ee qiyaasaha sirdoonka waxay muujinayaan toddobaadyada soo socda uu yeelan doono wajiyo kale tan oo la xiriirta in Ruushku diyaarinayo weerar weyn oo jihooyin kala duwan uu ku doonayo inuu ku soo ceshado gobolka laga qabsaday ee Jaraska oo muddo dheer ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine balse Ruushka ayaa hadda diyaarinaya 10,000 oo askari ay u helinayaan kumanaan askari oo ka socda Kuriga Waqooyi oo duulan ku qaadaya gobolka Jaraska iyadoo maanta ay dhaceen weerar kooban oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Jaraska dhanka kale madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in bilyaneerka Elon Musk uu la wareegi doono hoggaanka wasaaradda waxtarka ee dowladda isagoo uu helinayo musharaxii hore ee madaxweynaha jamhuuriga wuxuuna intaas ku daray in labada nin ay u gogol xaari doonaan maamulkiisa inuu hoos u dhigi doono qawaaniinta xad-dhaaf iyo dhimista qarashaadka qashinka iyo dib u habeynta hay'adaha federaalka Elon Musk ayaana aasaasaha shirkadda gawaarida korontada ee Tesla iyo milkiilaha shirkadda Twitter ama X waxana loo arkaa mid ka mid ah deeqbixiyayaashii ugu weynaa ololaha madaxweynimada ee Trump waxana xusid moodan in Elon Musk uu si weyn u taageeray Trump una la soo muuqday wax ka badan hal mar ololihiisa doorashada toddobaadyadii la soo dhaafay wuxuuna dhaleeciyay dowladda Biden in ka badan hal mar wuxuuna ku dhawaaqay baahida loo qabo in la dhimo miisaaniyadda qarashka in la ciiriyo qaar ka mid ah shaqaalaha wuxuu kaloo ka hadlay dhimista 2 trillion ee miisaaniyadda Mareykanka ugu dambeyntiina dalka Maroko ayaa ka cabanaya heerka kobaca dadweynaha Maroko marka loo eego natiijooyinka hordhaca ee tirakoobka dadweynaha iyo guriyeynta ee 2024 ay ku dhawaaqeen komishinka sare ee qorsheyn oo ah hay'ad loo xilsaaray diyaarinta iyo daabacaadda tirakoobka rasmiga ah 2014-33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi halka 2014-kan ay marayso 36 milyan 2014-33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi halka 2014-kan ay marayso 36 milyan 2014-33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi 2014-33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi halka 2024-tan ay marayso 36 milyan taasoo ka dhalisay Maroko dood ku saabsan mustaqbalka dadweynaha iyadoo la tixraacayo hoos u dhaca la diiwaan geliyay ee heerka koritaanka iyo saameynta dhaqaale ee midda bulshada ee arintaasi heerka kubaca dadweynaha waxaa ku yimi hoos u dhac joogta ah 10 sano ee la soo dhaafay iyadoo celcelis ahaan uu gaaray 0.85 intii u dhaxeysay 2014-tii ilaa 2024-tii dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.